السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن دمان أصحاب تسيدة جوكتة وحرين ورباهين تسودر الميديا كوربريشن ومركة لسوق قابيلو يغانا SMC SMC أيامان توحيدين سوق بين دونتا لبق قضب أو مهيمة أو بريهان إيسال دحمريين شعب كمقالة مقدشو قضبك كوادو إن مدحوين فرماجو وسوالي كتنازلين فكر كي إنو سوالابتو يقضب كلابات أو إن حكومة دو عصبين لسيو دوان إيسان كسو دحمو قندونين وزيرو آدو دو حسن علي خيري إنو كوهرينو قضبك إن وزير دقاركوت إيسان سوالابين دونين waxaad durbaba hadal hayn ka dhalatay wasiir iyo xubno xukuumadda ka agdhowa ay saameyn ku yeelan karto xukuumadda cusub ee la filayo in dhawaan la magacaabo ra'iisul wasaaraha magacaaban labada maalmood maxamed xuseen roble ayaa la filayaa in maalinta berito isniina uu hortago golaha shacabka si loogu qaado codka kalsoonida waxaana la sheegayaa in wasiirada qaar ay u badan tahay in booskooda aysan ku soo laaban doonin ayadoo qaarkoodna ay macquul tahay in isku shandayn lagu sameeyo wasiirada ay u badan tahay inaysan soo laaban doonin ayaa waxaa ka mid ah wasiirka boos sidii isgaarsiinta Cabdi Canshuur wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Bayle iyo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareye warbaahinta SMC ayaa heshay xog hoose oo sheegaysa in xildhibaano u badan mucaaradka ay markani xukuumadda ku soo biiri doonaan maadaama ra'iisul wasaaraha cusub uu ku dhow yahay xisbiga siyaasadeed ee uu hormuudka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maalinta berita codka kalsoonida la siiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu durba geli doonaa soo dhisidda golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka taasoo arsixinteedana laga sugayo inay sameeyaan golaha shacabka aynu ku soo laabano qodobkeenii labaad ee ahaa damaca madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee ahaa inuusan weli ka tanaasulin in xil loo kordhiyo ama uu ku soo laabto jagada madaxweynenimo ee dalka soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qorshe dheer uu galay sidii uu ku heli lahaa muddo kororsi ayaa waxa uu la kulmay dhammaan madaxda maamul goboleedyada kuwaasoo yeeshay shirar kala duwan oo intooda badan ka dhacay magaalada dhuuse mareeb kiisii ugu dambeeyay in lagu soo gabagabeeyo magaalada muqdisho kaasoo intaba ku dhammaaday inaysan u suurtagelin damacii asaga uu markaas u lahaa balse xog ay heshay SMC Southern Media Corporation ayaa waxa ay sheegaysaa in damacaasi uusan weli dhammaan islamarkaana uu doonayo maxamed cabdullaahi farmaajo siduu kusoo noqdoba inuu kusoo noqdo siyaasadda dalka ama uu ku helo muddo kororsi xogtani ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha dalka uu sabiq yar u dhigay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya kaasoo la doonayey in uu marka hore hor dhigo heshiiskii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada gaareen balse uu ka hormariyey midka asaga ku doonaya in lagu ansixiyo ra'iisul wasaaraha cusub dhinaca kale dadka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu wiiqay awooddii ay lahaayeen xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya isagoo u adeegsanayay guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal iyo ku-xigeenkiisa muude oo labadaba noqday baryahan dambe afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan xarunta golaha shacabka taasi ayaana keenaysa in maanta la hormariyo ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub halka la doonayo in lasoo hormariyo heshiiskii ay wada galeen maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka soomaaliya su-aalaha laysla dhexmaray ayaa waxa ay yihiin xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya awood ma u leeyihiin in ay yidhaahdaan inta aan la ansixin ra'iisul wasaaraha marka hore aan ka hadalno arrinta ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya taasoo jawaabteedu ay tahay maya maadaama maxamed mursal iyo muudeyb ay yihiin labada qofood oo wakiilka uga madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee aqalka baarlamaanka mar walba ay hor istaagayaan wax lid ku ah barnaamijka uu wato madaxweynaha ugu dambeyn waxaan u baahanahay inaan wax layska weydiino loolanka siyaasadeed ee waqtigan xaadirka dalka ka socda halkay kaga jiraan siyaasiyiinta reer mailand jawaabtu waxay tahay waxaa inoo muuqda in aysan meelna ka soo gelin loolanka socda islamarkaana ay yihiin dadka keliya ee ku dulman siyaasada dalka kana hooseeya qaybta sida gardarada magaca aan munaasabka ahayn loo siiyey ee point five run ahaantii point five-ka saxa ah ee dalka ka jira maanta waa reer mailand oo aan dhinac walba marka aan ka eegno wax matalaad ah kulahayn siyaasadda dalka haddii ay jiraanna ay yihiin kuwo maqaarsaara oo marka aad eegto korka ah reer mailand gudahana ka xiran shaar kale ama lagu shaqaysto waxaa maanta ayaan darro ah wax laga xumaadana ah xildhibaano kor u dhaafaya 70 xubnood oo sheeganaya in ay matalaan shacabka koonfur galbeed in aan laga heli karin xataa hal shaqsi oo ka hadli kara dulmiga lagu hayo shacabka reer mailand oo ay ugu horeyso awood qaybsiga dalka sida aan dhammaanteen la wada socono 1991 kadib soomaaliya waxa ay ku heshiin weyday in ay mid qura noqoto cashar ay beesha caalamka usoo meerisa ayay qaateen kaasoo ah in loo kala qaybqaybiyo gobol gobol iyo xaafad xaafad shacabka reer mailand waa xaafad ka mid ah xaafadahaasi la qaybiyey waxayna
حق u leeyihiin inay heesho waxa ay helaan xaafadaha kale sidaas daraadeed qiyaasiga reer Mailand waxa la gudboon in uu u istaago xaqa dadka reer Mailand ilaa iyo inta ay xaafadaha ka midoobayaan ay ka noqon doonaan dalkii quruxda badnaa ee lagu magacaabi jiray Soomaaliya waxa intaas inoo dhamaaday barnaamijka maanta idinku talagaleen warbaahinta Southern Media isbuucii soo socda kulli waxa idin soo gudbin doona haduu Allah awood daraa ka raali noqdo barnaamij ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose tan intaan kulmi doono isbuuca soo socda waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo